xeer raaliyaha qaranka soomaaliya mudane saleemaan maxamed ayaa sheegay intii uusan magacaabay xeer raaliyaalahana soo habaarayaan heshiiskii shidaalka ee dhawaan lala galay shirkadda kastriin ee kalay dalka mareykanka. qoraal uu saadhigkii xeer raaliyaha qaranka suleymaan maxamed bartis facebook ayaa uusan ka sheegay intii uusan magacaabay islamarkaana uusan amraw in baaritaan hordhac la kusuubi tallaabada kaaboon laga qaada heshiiska shidaalka ee uusan saxiixay wasiirka batroolka iyo macdanta soomaaliya mudane cabdirashiid iyadoo laka amba qaada baaritaan hordhac ee uusan suubi hantidhowrka guud. qoraalkan uu saasaari xeer raaliye suleymaan iyakooye xili hantidhowrka qaranka uusan hasaari warkale ka iidan heshiiska shidaalka ee wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalka soomaaliya uusan la gali shirkadda shidaalka ee kostriin laka magacaabo taasoo la kuleeyay dalka mareykanka. qoraalka hanti dhowrka ayaa uusan mayba laka sheegay intii heshiiskaas uusan iyo heshiis walba un ka jarna islamarkaana baaritaan laka soo biyaaw. 19-ka bilun iyo wasiirka batroolka iyo macdanta soomaaliya mudane cabdirashiid uusan sheegay intii heshiis iyo la galeen shirkadda kostaliina ee la kuleeyay dalka mareykanka kaasoo ay in shidaal laku qodo dalka soomaaliya. wasiirka ayaa sheegay intii heshiiskaas uusan la ogahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi. qoraal iyona kabahi madaxweynaha ama villa soomaali ayaa laka sheegay in madaxweynaha walba uusan ogahayn heshiiskaas islamarkaana ata been abuur. si kastaba haato heshiisku shidaalka ee lala galay shirkadda kostaliina ee la kuleeyay dalka mareykanka iyo murunka unka badan ee xiligun jir iyadoo dalka uusan ka jira doorashaa kaasoo sheenay intii khilaaf badan uusan ka dhaliyay warqado badan laha ka saari intii heshiiskaasi iyo walba ma ka jiraan. axmed cali warteelka arlaadi.